Guddihoosaad kaarimaha gudaha difaaca golaha wakiilada Soomaaliland ayaa kulan la qaatay taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliland sareeyo guuto Cabdullaahi Fadal Iimaan ee weelinaya saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada booliska kulankani oo laga wada hadlayay hawlaha kala duwan ee ciidamada booliska hayaan qaranka iyo xaaladaha amaan markii kulankaas soo dhamaaday waxa si wada jira saxaafadda ugu warbixiyay xidhiban Bashiir Tukaale iyo taliyaha ciidamada booliska Soomaaliland sareeyo guuto Cabdullaahi Fadal Iimaan waxaanay raadiyay waxaanu ka wareysanaynaa hawlaha shaqo ee haday tahay nabadgelyo iyo haday tahay maamulka caasimadda marka warbixin guud oo aanu ka qaadnay uu nasiiyay taliyuhu halka nabadgelyadu marayso heerka ay taagan tahay marka inaha baanu ka wada hadalay runtii arrimaha nabadgelyaduna inay aada u fiican yihiin sida ay daydanku baad aragtaan oo dalka hawlo badan oo dee nabadgelyada rii aanay ka jirin marka inahaas aanu ka wada hadalay hawlaha nabadgelyo iyo halka wax marayaan iyo siday hawluhu socdaan waan uga warbixinay si fiican baanu islaaf karnay intaa inahaas baana loogu yeedhay waana dee hawlahooda caadiga mar horeba way noo yeedheen iyagii guddiyo kaleba hadii aad jeerna shaqooyinka ayuma ka mid tahay qaranka si wanaagsan baan islaaf karnay si wanaagsan oo noogu dhammaatay wax saayidina ma jiraan oo noogu yeedhay hawlahii caadiga ahaa ee qaranka waxaynu maana laga wax naga weydiiyey sidee ahayn oo nagu jawaabnay intaasi ka bacdina saxaafaddu waxay wax ka weydiisay taliyaha ciidamada booliiska sifaa uu ku xidhanyay ugaas maalmihii ugu dambeeyey xidhnaa ay wararka qaarkood sheegay inuu ku xidhnaa taageero uu muujiyey xisbiga wadani balse taliyuhu arrintani mar kale ka jawaabayay wuxuu yidhi waxa weeye personation baa lagu yeedhay sheegasho waxaanu ahayn wadan in looma xidhin wax kalena looma xidhin iyo inuu isa beesha ku soo joodo dhexdeedii arrimo nabadgelyo darar ka abuuray wax wadani loo xeelin ma jirto waxa ka jira ugu dambeyntiina taliya waxa la weydiiyey waxa ka jira diyaarada la sheegay inay hawlgalka ka fuliyeen deegaanka ka tirsan Soomaaliland kulli duqadaada sheegay meesha duqeyeen laakiin wax dhibaato ma jiraan Ismaan Axmed Ismaan telefishinka Star magaalada Hargeysa